qabteen golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo golaha sare ee dhaqanka iyo waliba kooxda Frinta ee loo yaqaan Chineka ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Khaatumo ee Taleex waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac jeedinta ama ilaahay uu ku roon yahay cadaynta in maamulkii si cad uu hawshii ula wareegay maamulkii Khaatumo State of Somalia in hawshii uu la wareegay halkana uu ka sheego ay ka sheegaan wixii hawl ah dadkani ay leeyihiin siyaasadeed difaac horumarineed golaha madaxtooyada iyo golahooda wasiirada iyo baarlamaanka la sameyn doono inay iyagu leeyihiin fulinteeda iyo meelmarintooda qodobka labaad dhulka iyaga waxa ku sugan ama docaynaya reeraha aanu dariska nahay maamula ay leeyihiin horaanu annaga dhigayagii dhaqanka ula hadalay si ay maamuladooda iyo siyaasiyintooda iyo ciidamadooda dalka iyaga uga baxaan jawaabta aanu ka helaynaa ma aha mid nagu filan jawaabta aanu ka helaynaa ma aha mid nabadgeliyo jawaabta aanu ka helaynaa waxa weeye shacabka iyaga in la sii xusuuqo intaas kadib waxa hadalka qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaar oo wax badan ku dheeraaday colaad uu sheegay in maamulka Soomaaliland ay ka wado deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn sida aad la socotaan dhulkii SSC ama Khaatumo State of Somalia dhulkeedii iyo shucuubteedii dhibaatooyin badan baa lagu hayaa waxa ku haya niman shucuubta tan la mid ah inaanay kala go'go'i karin Soomaaliya wax allaale waxay nimankaas ka qabteen ma jiraan dhegnooma jalaqsiin waxay ku daraan oo ay ugu dambeysay 2 casho ka hor xasuuqid dumar iyo carruur xasuuqayo shalay wixii daraad wixii la ascaarood ka dhacay waad weydeen maalintii ka horeysay buuhoodle wixii ka dhacay waad weydeen waxa aad garagtaan qof damiir lihi ma eegan karo dhankiisa madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaanche Masar Binde oo saxaafadu wadiisay qorshaha uu ku hawlgali doono maamulka cusub ee Khaatumo ayaa xusay inay mudnaanta siinayaan baahinta maamulka iyo sugidda ammaanka deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia waxaan loo qorsheysan bilaha ugu horeeya maahin sidayadaba baahinta maamulka oo ugu horeeyo soo celinta nabadgelyada sugidda xuduudaha Khaatumo State of Somalia iyo in la horumariyo lana baahiyo maamulka oo la gaarsiiyo tuulo walba iyo magaalo walba Colonel Maxamed Yusuf Jaamac oo loo yaqaan Indhasheer oo kamid ah saddexda madaxweyne ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa ka hadlay joogitaanka ciidamada Somaliland ee deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn xilligaas uu dhamaaday waxaanu si anagu nabad baan leenahay oo aanu ku dhalanay diinta waa nabadnimada iyaduna nabad ku baaqaysaa nabadqaana waxa ay tahay hadii ay idinku baaqay waxa deegaanka iyaga dalka iyaga ka bax ma lihidin annaga ale iskaga baxa hadii ay iman weydo wixii eedahay yimaada caalamka ha ogaado harna maqal caalamku imikaba eedeeda anagu ma lihin ummadii hadii ay tashato oo tiraahdo taladeedii maanta halkaas dhigaya oo ay cadayso wixii heshiisay ay markii hore gashay nooc kasta ha ahaadee anigu dhageystayaasha laqaayaha ku wareerin ma yaa ka qayb qaatay heshiiskii lagu sameeyay Boorame ama maxaa ku yiraahdaa Garowe su'aalo badan baa ka imanay laakiin waxa ka dhacday waqtiga kan aynu fadhino geedka bardaha hoostiisa shirarkii lagu qabtay Soomaaliya maamul lagu dhisay kii ugu weynaa baan islay waan la wareeray hebel baa ka maqnaayo heblaaya ka maqnaayo madax dhaqameed baa ka maqnaayo siyaasi baa ka maqnaayo caaqil baa ka maqnaayo maalintii shirkaas go'aanka lagu gaaray wax allaale iyo wixii heshiis beeshaas ay la gashay cid kale waxba kama jiraan marka waxaan adduunka u sheegaynaa maamuladaana u sheegaynaa in laga yimaado sheekadii hoosaadka ahayd go'aankii beeshu waa cad yahay dadkii go'aamiyey waa la og yahay
marka dhimarka doonta wey waxay annaka noogu muuqataa waxay dadkanu rabaan waa caddahay inaan dhuumaalaysiga ku jirana laga fiican hadday noqonayso in la wada hadlo oo loo wada hadlo maamulka la yidhaaho Khatuma State of Somalia iyo maamulka Somaliland waxaan ka qabnaa ma jirto shabaada ay ku hayaan dadka shacbiga dhulka ku nool waxaanu leenahay xaqna maaha mana la sii wadi karo dantiinuna idinka laftiina dantiina ay ku jirin haddii markaa su'aashu ay tahay aan wada hadallo waa leenahay ciddii mas-uuliyadda u ahaydna waa kuwa hadda maanta halka ka hadlay wallaahi hadday leeyihiin annaku waa ogeyn waxa dadka beelaha u dhashay ay ka qabeen maamulkii dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay waxbay tabanayeen dagaal bay ka xigeen dagaalkii ama iyaga ha noqoto ama kacdoonno kale oo dhulka ka dhacay ha noqotee maamulkii meeshu ka baxay waxaa nasiib darro ah oo taariikhdu ayaan cafiyeynin ciddii dagaalka ka abaabushay ee u badhaydhay dowladda xoogga badnayd inay maanta tidhaaho annaku halkan ay arrintu ku joogtaayo taladu Hargeysay taallaayo cid kalena uma ogolin midnimada Hargeysa ay ka talinaysaana waa muqaddas waxaan ka odhanaa taa kale iska hadlow inay gari si kasta ay ahaataba shir saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli uu sii gabagaboobayo dhismaha maamul goboleedka Khatuma State of Somalia oo dhawaan laga dhawaaqay degmada Taleex. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Taleex.